madaxweynenimadu waxay ku fiican tahay marka dadkaagu kugu jecel yihiin haddii laakiin dadkaagu canaan iyo xasarad abuur runtii waxaan odhan lahaa gaar ahaan waxaan aada u soo dhaweynayaa arrinka madaxweynuhu kaga hadlay xaaladaha ka taagan gobolka sool iyo magaalada laascaanood madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa waxa uu maanta labada gole qaran ka jeediyey qodba sanadeedkiisii lixaada waxaana telefishinka caalamiga c b a uu la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada burco madirfoonka waxaana wax ka weydiinay sida ay u arkaan khudbadda madaxweynaha somalilan khudbaddii madaxweynaha waxaan u arkaa waa iska caddaan inay ahayd khudbad loo kalaasa madaxweynenimadu waxay ku fiican tahay marka dadkaagu kugu jecel yihiin haddii laakiin dadkaagu aanay ku jeclayn qiimo ma laha madaxweynenimadu tusaalaha koowaad 3-4 xildhibaan oo ka mida golaha wakiiladu khudbaddii maanta may joogin maxay u maqnaayeen waa xumaan ka socota xaggiisa iyo jacayl aan dalka laga jeclayn ayay u maqnaayeen anigu waxaan aaminsana ninkana waa nin waqtigiisii dhammaaday oo iska sii fadhiya dee waxaan olaa madaxweynuhu dee intuu khayryada dee magaalada yimaado inuu ka khudbaday yaaba ahayd ama dee halkaa magaalada loogu talagalay ee khudbadda loogu talagalay shacab badan muu joogin shacabka soomaalilana cadow uma khudbadeen laascaanood laascaanood wuxuu lahaa dee waxad soomaalilan oo lagama dhigi karo gobol kale u lahaa moogti dee adigaa maanta taa ka dhigay booramana maanta mudaharaadka dib uga bilaabo dee madaxweyne waxaan uga odhan lahayn waxaan adaaba dabada ka wadaba khudbaddu ma u muuqata khudbaddii madaxweynaha ku habboonayd may wallaahi uma eegeen anigu waxaan odhan lahaa ra'yigii uu soo jeediyey iin ninkii soomaaliya iin bahalka warqaddii uu kuu soo qoray dib u akhri madaxweyne haddaan warkaa dhegaysan warqaddii uu soo qoray xayr maareeye madaxweyne waxaan odhan lahaa khudbadda ha dhegaysto iyo warqaddaa uu soo qoray xayr maareeye usoo diray waayo dee madaxweynuhu dhaqankan uu ku dhaqmayo iyo sidaan uu yahay maanta wallaahi dee mid dhacaysa maaha dee soomaalilan wadaysana maaha khudbaddiisuna madaxweynaha isaga keliya maaha ilaa wasiiradiisa hadal ka habaarayin gebigooduba qof keliya oo dadka qancin karayo haddii maanta booramadaatay dadka lagu in ninka lagu dilay dadka qancin karaya ma jiro horta marka koowaad saxaafi ayaanla iyo t v-ga c b a ba waan salaamaya marka labaad anigu waxaa ka mid ahaa dadkii khudbadda madaxweynaha dhegaystay runtii dee madaxweynaha xilligan lagu jiro waxaa laga filinayay khudbaddiisu inay meelo muhiima taabato laakiin meelihii laga filinayay muu madaxweynuhu taaban khudbaddiisu waxay u badnayd canaan iyo xasarad abuur runtii waxaan odhan lahaa madaxweynuhu dee dhowr qodob uu ka hadlay qodobadaa uu ka hadlayna sidii laga filinayay ugamuu hadal anigu keliya waxaan odhan lahaa kollayba dee marka uu khudbadi baxdo oo weliba khudbad madaxweyne baxdo dadku waxay jecel yihiin dee inay faalladooda ka dhiibtaan marka wixii laga odhan lahaaba 90% khudbadda madaxweynaha dadku weli way fahmi laayihiin meelaha qaarna sideedii muu odhan marka runtii waxaan odhan lahaa bal madaxweynuhu doorashooyinkana uu ka hadlay bal doorashada tuu jecel yahayba ha qabto bal siriga un ha ku dhufto waxay la muuqataa khudbad qiimo badan waqtigeediina joogta madaxweynuhuna uu kaga hadlay waaqaca maanta dalku ku sugan yahay dhan kasta itahayba hadday noqoto dhan dhaqaale iyo dhan maxay ahayday arrimo bulsho iyo hadday noqoto dhan ammaanintaba marka waxaan u arkaa khudbad waqtigeedii joogta madaxweynuhuna ay tahay khudbad uu ka soo shaqeeyey xukuumaddiisu sidii loogu talagalayna uga hadlay arrimaha iyo xaaladaha waddanku iminka ku jiro gaar ahaan waxaan aada u soo dhaweynayaa arrinka madaxweynuhu kaga hadlay xaaladaha ka taagan gobolka sool iyo magaalada laascaanood oo sidii ugu habboonayd madaxweynuhu uga hadlay arrimaha doorashooyinka laftooda uu ka hadlay waxaana madaxweynuhu uu mar labaad iyo mar saddexaadba markaa uu ku soo celiyey sidii sharcigu ahaa xeerka dalkuna u dhigayey in doorashada ururadu ay ka soo horreyso doorashadii madaxtooyada arrinkaasina waa arrin markii horena ay ka hadleen qolyaha maxay ahdee garyaqaanada ah ee arrimaha shuruucda dalka maxay ahdee u xeesha dheer tiin buu maantana madaxweynuhu ku celiyey waana sida sharcigu yahay wallaahi aad iyo aad baa hortaa khudbadda madaxweynuhu aad iyo aad bay wanaagsanayd waddanka colaadaha ku jira colaadaha unbaa yara maaragtay waqti colaada jiraan buu ku soo beegmay
لكن madaxweynuhu sidoo uu khudbadeeyay iyo khudbadiisa aad iyo aad buu wanaagsanay walaadana waxa weeyaan dadku waan madaxweynuhu ma hayay dadku iyaga ma aragtay amaankana sameystay inaad badgeliyada walaadana iyaga abuura aan gobolada sool iyo awdalna waxaan leenahay aan arinka nabad ku soo dabaaro ma aragtay sidii nabadiina iyo jirkiina iyo horumarka ka socda dalka baa dawlad jan qaad lahaydeen isoo jeestaan leen madaxweynuhuna runtii aan garab istaag u baahan yahay iyo barbar istaag aad u weyn buu baahan yahay in madaxweynana garab istaagno oo inuu deefar qodof wal ma dhaqdeen madaxweynayna in mar walba ku hareersanaadaano waxa weeyaan madaxweynuhuna khudbadiisa aad buu wanaagsanayd kula dhinacyo badan bay taabanayaan khudbadda madaxweynuhu marka laga hadlayo isfaaca dalka kulli aad uga hadlayadana xagga Puntland oo kale inay qabdiyada oo kale inay ka baxaan ciidamada Puntland oo sida dagaal uga baxaan kadib ay dalka ay heshiinayaan laascaanood iyo dowladeedu ama shacabkeedu ay heshiinayaan kulli taa aad bana soo dhaweynaya laakiin xagga doorashooyinka marka laga hadlayo madaxweynuhu aad muu cadeeyo muu kala saafina wuxuu yidhi si doorashada uu rabo wayna soo horeysa un halkaan haddii wax ka iman kara baan leeyahay anigu ka cabdilaahihan muddo kororsi badan oo inagu sii raaga iyo dimuqraadiyadiyo meesha ka sii baxda ayaabay keenaysaa waxaa intaasi ku eg su-aashaynu weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada burco ayaan la cabdulaahi wararka c b a magaalada burco واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها